سلطان موسى علم دوكسية يا عاقل حسين حاشي او كميدا مدح نقمات كا قبل دا او دليا سلل ايامان تامر اي شير كرائد كو قبتان ديگان كا فيغي آدن اي قبل كاسي سلل واح اي ايدا كلول او چيديان برا ساب كا قبل كاسي سلل واحان اي كو ايديان برا ساب كا قبل كاسي سلل ان او مدحا اسكا قلين ايو شعب كا والالها اح اي نبادا كو دا نول ديگان دا قبل دا او دليا سلل مدح نقمات كان واح اي تلمامين ان برا ساب كا قبل كا سلل او عيدان اديك سليا واسيدا اي هادا الكاون ديگانه oo ka hor joogsaday siyaara ay beeshan ku qabsanaysay mid ka mid ah deegaanada gobolkaasi Salan madax dhaqmeedkan ayaa dhanka kale waxay xukuumadda Soomaaliland iyo Barasaabka gobolkaasi Salan ugu baaqeen in uu xurriyadooda u soo celiyo madax dhaqmeed lagu xiray magaalada Sayla ee xarunta maamulka gobolkaasi Salan Sultan Muuse Cilmi Dugsiye iyo Aaqil Xuseen Haasho amurtaasi tafaasiir dheeraad ah ka bixinaya waxay tilmaameen dhawaan بيش عبر حسين ان سلطان كان وهي وهي تغتي سياره دي حسين ان دور كيس نود بمركو ديقنو ان مر اللالي يا مركا كدا دحني فوق ادن قرار بان وينا يمين بان وينا كنا سنني اتوبيا اذا ما لا سو غري بابو رب العالمين بري ودان beeraha ayay ku yaalay darbi hore ayaa la galiyay iyagoo loo arkayo odayada beesha Cabir Hussein sidee baa uga soo dhaadhacda buurta oo ugu soo dhaadhacda banaanka banaankani dad aan wali ma fahmin anagu reeyaa udal baanahay reeyaa udal hadaan nahayna wanaag baan umada kula dhaqanaa nimanka ka jooga 2 kilometer ka degan xaggan maxaan ku wadaayay Cabdul Qaadir ilaa habaas inta u dhaxaysa ee Reekul halka mid baa la soo mariyaa kuwa reegeedina halka yare maxaan ku leeyahay meel yar oo tuulo yar ah oo iyo magaalada yar xariirada wadada dhinaca sara iyo wadanka ka degan yihiin 2 kilometer iyo 2 kilometer baa dib ku haysa Soomaaliland oo dhan. Waa weey 4 ciso ayaa la qeyliyay oo adoodayada maanta Sayla la geeyay. Waara lana soo gaadhayday. 20 nin oo gurmaday markay xagga buurtaani ka timiday libaaxley madaw. Ee dhaqdhaqaaq maqleen ayuu ciidanka Soomaaliya ay halkii yimid waxa soo gurmadeen de nimankan socotada. dadkii deegaanka ay cashuurta bixinayay looma soo gurmanayo ila kan yare maxaa ku dhiyay laga keenay Hargeysa tii telefoonada Djibouti buu ka qaataa kama qaato Muuse bixiyay dawladda sare ninka meesha baas loo soo bedelaa ee la keenayba deegaanka Djibouti buu ma laga xukumaa anagu kalkaas siyaaradii tagnay 3 habeenimo ciidan la nadul keenay waaniga kule hilibka kale cunna markaan niri waa barigi meel baas ka yimid tinahuna ma sayada yaalna loogu jawaabay illa hadda waa fajacsanahay taawey anagu gobol uma aaminsanin gaar meesha tan gobolka anoo degan baa saxiixi kara laakiin reer baa in loo sameeyo la damco laga soo guro Ethiopia waxa la arki la raadadkiisa dareerka anaga raadadkayaga la yaqaanaa waana reerka reew uga hadhis kuma darayaan u ciisa ee tixaanka qoriga dab kale siita waxa weey aan haduu degan yahay cashuur awleeyaa la arki lahaa meelo wax ka bixiyaa la arki lahaa dulsaar buu nagu yahay reerkaas dib buu nagu yahay waxa weeyaan anagu kolka sida bibiida hadii dabadii afka laga helada way qaraxdaa qarax baan ku jiraa idin laga soo geeyayna ina markayno ida ka meesha jooga wuxuu amraa bara saabkaasi markaa maxaan ku dhiyay wuxuu amraa waxaan la yiraahdo muxuu ahaa deenima kan ubu nabadgelyadooda ilaaliyna markay anaga na dhibayeen ay dheelaa gubayeen
ee khayliyay neewdayada inta hadlayeen maxaa ugu soo gurman la tanin u soo gurmada xafad baan arkayaa horta qofka hal naga soo qaado aanu marka bara saab ka hal naga soo qaado way dhici jirtay in meel la isku qabto oo qof ama laba qof ay isku qabtaan oo aanan la idaadaan waxa dhacay waxaan la imanay sharciga meesha oo ilaa heer wasiir heer gobol heer degmo ayaan la imanay ciidan ugu haysataan haba yaraatay waxaba yaraatay oo ay haysataay ma jirin su'aal baan weydiiyay ninka bara saabka waxaan ku yiraahay ayay ugu haysataa ma dawladda ay ugu haysataa maqsa sharci baan ugu haystaa iigama jawaabina sharciga keen buu igu yiri sharcigii baan u dhiibay heer wasiir heer gobol heer degmo wuxuu igu jawaabay sharciga Soomaaliland ma shaqeynayo waxaan ku yiri adigana bara saabnimadaadu ma shaqeynayso waxaad wax ku tahay bara saab ku sheeganaysaa waa Soomaaliland Soomaaliland hadii aan shaqeynayn adigana ma shaqeynayso bara saabnimadaadu warqadii qor had leedahay sharciga Soomaaliland ma shaqeynayo markhaati iyo marag bay lahayd ninka dadka isku dilayay waa ninka horta dadka isaga isku diraya haddii dadka sharciga loo kala sheegi waayo waxaan adaa sharci u leh kale oo adaa khaldan kana waa adaa toosan haddii la odhan waayo oo dadka isku duubo warqadii wii qori waayo horta ayaanan warqadii wii qori waayo saylac baan u raaci ayaan ku raaci baan oo gaarigan daba qaato boorsada saartay ilaa hadda warqadii Soomaaliland ma jirto sharcigu ma jiro waa Soomaaliland ma jirto waxaan leenahay wax dhib ahoo kale oo meesha yaalla ma jirto dadku waxbuu isku qaban jiray wuxuu isku qabtana dowlad baa kala saaraysay nin sharcigii iyo sifihii soo maray oo ninkii kalena awna waxba soo marin oo haddana lagu haysto waa dadka in lagu kala saaro sifo sharciya dhibta oo dhanna ninka waday waa ninka bara saabka ninka sifaha sharciya haysta maxkamad baa labada qof loo kala diray haddaad wax kala saari weyd maxkamad baa kala saarta war waxaan leenahay haddaa dowladda Soomaaliland meesha waxa ka qabato ha soo wasaaradda beeraha wasaaradda arrimaha gudaha dowladdu ha u timaado oo dowladdu ha u soo dirto si degdeg ah yaa si deegaankaba ha la kala saaro sifaha qofka khaldan odayadana dhibanahana ha la noo soo daayaan leenahay waa nuux kadiyo TV-ga caalamiga Star Burama.